waxaan qabaa anigoo ah xildhibaan ka mid ah xildhibaanada federaalka ahna xildhibaanada ku matala ikraan baarlamaanka waxa meesha ka dhacay iyo waxa ay soo faafiyeen intaba inaysan wax sax ahayn saxna noola muuqanin ikraan waxay ahayd sarkaal ka tirsan hay-adda nabad sugidda ikraan waxay ku dhex jirtay hay-adda meesha laga maamulo xarunteeda dhexdeeda sida oo xildhibaanka hore noogu sheegay xildhibaanka ka mid ah xildhibaanadeenna baabuurka la tusay oo ahaa sarkaal nabad sugidda gaarigii uu watay in maanta ay soo yeertay ikraan waxaa dilay al-shabaab yacnii waxay ku dhici kartaa oo keliya in ay hay-addii nabad sugidda ayaga wadeen ay gabadhiina al-shabaab gacanta u geliyeen ee al-shabaab iyo nabad sugiddu ay ka dhexayso wada shaqayn haddayna saas ahayn waxaan ognahay annaga al-shabaab maanta ma imaanin shalayna ma imaanin 13 sano ilaa iyo 14 sano dalkan ay qayb ka haystay ay maamulayeen dadka ay dilaan sida ay u dilaan meelaha ay ku dilaan intaba wax muuqda waaye maalmihii lasoo dhaafay waxaan ognahay gabar ay dileen meesha ay ka qabsadeena la ogyahay waxay soo keeneen bannaan cad ayay ku toogteen dadka isku soo bixiyeen siday ku dhici kartaa amana loogu sheegi karaa ikraana shabaab dilay 2 bilood iyadoo la la'yahay kadib ikraan meesha lagu waayey waa xarunta nabad sugidda dhexdeeda meel uu qof geli kara ma aha meel uu mas-uul geli kara ma aha meel uu shabaab iyo wax u dhow ama ay tegi karaan ma aha marka waxaan ka rabnaa hay-adda nabad sugidda arrinta ay idaacadda ka sheegeen ama ay raadiyo muqdisho ka sheegeen ma ahin dadku qancaayo wax lagu qanci karana ma ahan hadday dhacdo maalmaha soo socda in ay shabaab sheegtaan arrinta ikraan shabaab iyagana waxaa meesha ka baxaayo dhaqankoodii hore ay dadka ku dili jireenaa meesha ka baxaayo dhaqankan ugubka ahoo imaaday ayaa waxay ka imaanaysaa su'aalo ah in dowladda iyo shabaab ay ka dhexeeyaan xiriir hadday jiraan shabaabka iyo dowladda xiriir ka dhexeeyo ama heshiis hana loo sheego baarlamaanka ka tirsannahay heshiiskaasa wax ku ogaanaynaa dadka dowladda dhibaateeya ama dadka dowladda u shaqeeya hadday qof dowladda ka shaqiso hadday shabaab u dhiibayaan wax hadda kadib yacnii aan ku ogaanayna waayo oo dhaqan cusub oo dowladnimadeena ka bilowday waxaan leeyahay taliska nabad sugidda oo ugu horeeyo taliye fahd yaasiin ikraan adigaa lagu weydiinayaa adduunya ha ahaato aakhira ha ahaato adoo xil haysid ha ahaato adoo xil haynin ha ahaato ikraan maanta hadday iyada dhimatay dadkeedii ma dhimanin walaalaheed ma dhimanin ehelkeeda ma dhimanin soomaaliya ee ikraan ka dhalatayna ma dhimanin haddaad nooshahay iyo haddaad dhimatidba ikraan dembigeeda waa ku daba taagan yahay ikraan dhiiggeedii waa ku daba taagan yahay waxa lagaa rabo waxay tahay ikraan meeshii aa ku bixisay iyo sababtii aa u bixisay intaba waa lagaa rabaa ikraan shabaabaa dilay wax lagu qanci karo ama wax la aamini karo intaba ma aha shabaab iyagana ama way soo hadli doonaan oo waa beeni doonaan arrintan ama sida aad adinka ka shaqaynaysaan oo hadda aad dhaqaalaha ku bixinaysaan oo aad dad xirxiran ugu sii daynaysaan shabaab way sheegan doonaan ikraan laakiin waxaa layska rabaa ikraan meeshii lagu toogtay oo magaalada cad ahayd waxaa layska rabaa meedkeedii waxaa layska rabaa janaasadeedii iyo meeshii lagu duugay ama lagula tukaday marka intaasoo dhan ma ka saarayso hay-adda nabad sugidda in ay facebook ku soo qoraan ama raadiyo muqdisho ay ku soo sheegaan ikraan waa la dilay allah u naxariisto shahiidad waayo weliba inay iyaga sii dhahaan adinka qofkaa dishiin shahiid miyuu noqonaa qofka uu shabaab dilay shahiid muu noqonaa qof kastoo la dilay shahiid muu noqonaa kelmadda shahiid horta yaan lagu soo darin horta meesha ikraan adinkaa disheen sababtaa u disheen iyo waxaa ku disheen intaba waa nila weydiinayaa waana niliiga fadhiya hadduu ilaah yidhaahdo ugu dambeyn prime ministerka dalka mudane maxamed xuseen rooble waxaan si gaar ah uga codsanayaa arrinta ikraan mas-uuliyiinta uu u dhaartay ay ka mid tahay ma dadku u dhaartay ka mid tahay mudane prime minister haddee doorasho keliya laguma dooranin wax kasta oo dalkan ka dhacaayo inta ay yacnii doorashada ka dhammaanayso oo systemkan iyo inta aad mas-uulka tahayba dalka iyo dadkaad mas-uulka tahay waxaan ognahay inaad tahay qof aad u niyad fiican ay dhabna ka tahay shaqada iyo waxa uu dalka u hayo maalin dhaweyd dad amar aad bixisay looga reebay diyaarad iyo dad iyagoo safar ah safraay laga reebayaa ogeyn jawaabta aad ka bixisay haddee waxaan isleeyahay ikraan waxay mudan tahay in prime minister aad ka hadashid ikraan waxay mudan tahay in arrinteeda si dhab ah loo ogaado meesha ay ku dambeysay iyo sida ay ahayd intaba prime minister waxaan isleeyahay wuu garanayaa waajibaadkiisa iyo mas-uuliyadda saaran intaba laakiin waxay iga tahay xusuusin in maanta ikraan arrinteeda cidda ay sugaysa keliya ay adiga tahay
nimankii taliska nabad sugida ahaa oo Ukraine gacanta ay ku hayeen ay maanta dhahayn shabaab ay dilay marka shabaab hadii uu taliska nabad sugida habar qadiijo nooga shaqeeyo iyo hadii kale prime minister uu jawaabteeda adiga laga raba meesha Ukraine meedkeeda laga heli lahaa adiga laga raba haday shabaab Ukraine dileen meel fagaara ah oo ay banaan ay ku toogan lahaayeen sida dadka hore ay ugu toogan lahaayeen marka waxaan leenahay prime ministerka intuu idin joogo Ukraine waa la heli doonaa jawaabteeda waa mahadsantahay